halkani waa xarunta degmada xamarjab waxaana maanta si rasmi ah siyaasiyaha gudoomiyaha gobolka banaadir ah nagu dhameeyay xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir mudane ibraahin cumar mahadla ibraahin dheere waxa uu daah furay barnaamij uu soo bandhigay maamulka degmada xamarjab kaasi oo ku saabsan mid lagu diiwaangelinaya dhammaan guryaha ku yaala degmada xamarjab si loo sameeyo tixraac iyo sidoo kale diriseyn ku saabsan guryaha kala duwan ama dhismooyin kala duwan ee ku yaala degmada xamarjab siyaayaha gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa daafurkaas barnaamijkaasi waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee xarunta degmada isagoo la kulmay bulshadii halkan isugu soo baxday waxaana ugu baaqay inay door ka qaataan nabadda iyo sidoo kale bilicsoocinta caasimadda islamarkaana ay si gaar ula shaqeeyaan maamulka degmada xamarjab si loogu guuleysto sugidda nabadgelyada iyo horumarinta bilicda deegaanka intaa kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada xamarjab guhaad sheekh xasan isagoo ka warbixiyey ahmiyadda barnaamijkani waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in maamulkii sare ee gobolka banaadir ay goobjoog ka yihiin barnaamij casriya oo diriseen ah oo nagu talagalnay guud ahaan degmada xamarjab inaan ka diiwaangelinno oo barnaamij target number ah islamarkaana database ah oo aan rajaynayno in guri kasta oo xamarjab ku yaallo la ogaado xogta rasmiga ee gurigaas hadday noqon lahayd dadka baahiyahooda hadday noqon lahayd dadka adeega loo qabto iyo kuwa adeega ay dowladda hoose rabto bixiya mudane gudoomiye annagoo tixraaceenna awaamiirta aadna siiseen idinkoo ah maamulka gobolka banaadir waxaan bilownay in barnaamijkan oo ah barnaamij casri ah degmadii ugu horreysay laga hirgelinaya noqoto ay nasiib yeelatay degmada xamarjab gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir basma camri dekeyti oo dhankeeda meesha ka hadashay waxa ay tilmaamtay in maamulka gobolka banaadir uu garab siinaya degmooyinka gobolka banaadir si barnaamij mid kaa lamida loo fuliyo diriseynta waa sunnadii rasuulka marka ugu horeyso tan xigta waxaan rabnaa inaan ku ogaano meeqa qoys ayaa degan degmada xamarjajab waxaan ogaanaynaa inta baahanaa ogaanaynaa waxaan ogaanaynaa inta xanuunsanaa ogaanaynaa waxaan ogaanaynaa inta dhibaatada ku haysa degmada xamarjajab waxaan ogaanaynaa tirakoobka saxda ah dadka degan tiradooda waxaan ogaanaynaa inta tirakoob ee guryo ku yaallo meeqaa ganacsi ah meeqaa deegaan ah meeqaa guryo dowlad ah iyagoo laga tixraacayo marka wanaajinta degmada xamarjajab siyaayaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir mudane ibraahin cumar mahadla ibraahin dheere waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka banaadir oo kaashanaya maamulada degmooyinka la xoojin doono barnaamijyo ka lamida si loogu guuleysto nabadda iyo bilicda caasimadda xamarjajab waxa weeyaan waxay ka mid tahay 17 degmo kuwooda ugu elbaxsan oo xamar lagu asaasay maantan waxay la yimaadeen elbaxnimo ah maantan waxay soo bandhigay elbaxnimaha inay nambar ay sameeyaan oo guryaha ay nambareeyaan wuxuu u yahay saddex arrin ay wuxuu taamacnaa muhiim u tahay kow in la ogaado guri kasta cidda ku nool iyo meesha uu ku yaallo in la ogaado dadka nabadda diidka ah meesha ay ku dhuumaalasanayaan hadii la helo guriga waxaa la ogaanayaa tirakoobka inta degan xaafaddaas wuxuu kaloo muhiim u yahay bilicsoocinta sababto haddii qashin la qaado uu la hordhigo guri dadweynaha ku nool degmadan waxay qaraacayaan 992 oo ah nambarka gobolka kaasoo leeyihiin meeshaan qashin baa la dhigay amba nin aan ka shakinay ayaa meeshaa marayo adoorato soomaaliya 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 maasha allah marka wuxuu kaloo muhiim u yahay in la ogaado gurigii laga qaaday canshuurta iyo kii aana laga qaadin sababtoo canshuuraha waxay muhiim u tahay in la bixiyo waa dakhliga keliya oo ugu weyn oo gobolku uu ku tirsan yahay annaga haddii aan canshuura qaadno isla markiiba waxaan dib aan u gelinaa dadweynaha ku nool gobolka banaadir waxaan rabnaa inaan qeyb aan ka qaadano bilicsoocinta iyo nabadeynta iyo amniga iyo wax walba oo kaabaya amba haddana ugu jirto shacabkeenna nuur saciid taaliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed xarunta degmada xamarjab magaalada muqdisho